waxaan runtii nasiib darro weyn ah in xubnaha ay ka mid yihiin dad kum uu magacaabay madaxweynuhu digreetadiisa uu ku magacaabay. Waxaan runtii nasiib darro weyn ah inay ka mid yihiin musharax xisbigiisa ka tirsanaa inuu ka mid yahay baa iyadna nasiib darro ah. Tani waxay dhaawac weyn gaadhsiinaysaa kalsoonida lagu qabi karo natiijada doorashooyinka. Walaacaygu laakiin dib u dhac doorasho oo quraba uu ka weyn yahay. Walaacayga ugu weyn wax weyn madaxweynuhu inuu rabo natiijo diyaarsan oo loo farsameeyey. Fadhigii saaka mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Giire ayaa waxa uu guddoomiyuhu mudanayaasha u sheegay inay soo gaadhay warqad ka timid dhanka madaxweyne Biixi oo madaxweynuhu ku dalbanayo in golahu uu ansixiyo 7 xubnood ee cusub ee Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland. intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay isla markaana aan wax ka weydiinay xubnahan cusub ee Komishanka Doorashooyinka madaxweynuhu golaha u soo gudbiyey xildhibaan Mukhtar Xasan Meedhan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland, waxaana uu isdultaagay isla markaana uu dhexdhexaadnimadooda naqdiyey qaar ka mid ah xubnaha Komishanka Doorashooyinka ee madaxweynuhu uu soo magacaabay. Maanta waxaa soo gaadhay golaha wakiilada ee warqad ka timiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo golaha lagu hor akhriyey oo uu ku soo gudbinayo magacyada xubnihii loo soo xulay inay noqdaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waa 7 xubnood oo 6 ka midi rag yihiin iyo hal haweenay ah. Sida sharcigu dhigayana laga rabo inay yihiin dhexdhexaad, inay ururo iyo xisbiyo siyaasiyatoona ayna ka mid ahayn, inay ka madax bannaan yihiin laga rabo ayaa maanta madaxweynuhu soo gudbiyey. Waxaan runtii nasiib darro weyn ah in xubnaha ay ka mid yihiin dad kum uu magacaabay madaxweynuhu digreetadiisa uu ku magacaabay. Waxaan runtii nasiib darro weyn ah inay ka mid yihiin musharax xisbigiisa ka tirsanaa inuu ka mid yahay baa iyadna nasiib darro ah. Tani waxay dhaawac weyn gaadhsiinaysaa kalsoonida lagu qabi karo natiijada doorashooyinka. Waxba kama sheegayso shaqsiyadda xubnaha. Qofka ugu caadilsan buu noqon karaa qofku, qofka ugu rusheeg badan buu noqon karaa shaqsiyadooda marnaba tani waxba kama sheegayso. Qofka laakiin waxaa laga rabaa inuu dhexdhexaad yahay, una muuqda inuu dhexdhexaad yahay. Inuu u muuqdo inuu dhexdhexaad yahay waxay muhiim u tahay, si lamida sida inuu dhexdhexaad yahay bay muhiim u tahay. Labadu ma kala maarmayaan. Xeerka sabab baynu ugu qorannay in aanay ka mid ahayn xeerka doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, sabab ayaynu ugu qorannay inayna ka mid ahayn ururo ama xisbiyo siyaasiya kana madax bannaan yihiin. Sidee looga dhaadhicin karaa inay ka madax bannaan yihiin marka? Sidee loogu kalsoonaan karaa madax bannaanidooda? Tani ma aha runtii markii ugu horreysay, laakiin iminka waxay ku sii socotaa in la caadaysto. Haddii la wiiqo kalsoonida lagu qabo doorashooyinku oo halis la geliyo, waxay la mid tahay in tiir ka mid a tiirarka nabadda ee Soomaalilan la daloolinaya bay la mid tahay. In la dhayalsadana ma aha, way ka weyn tahay baroortu orgiga, way ka weyn tahay. Madaxweyne, waxaan u soo jeedinayaa madaxweyne, kursiga aad ku fadhido ma aha kursigii kulmiye, waa kursigii qaranka weyn. Sabab
ayaa loo soo mariyaa madaxweynaha cid kasta oo cid kale soo magacaawdo. Kuwaa tartamayseen madaxweyne sabab baa loogu soo mariyaa in gacantaada haddana aad ku soo gudbiso oo ina gacantooda ku soo gudbin. Ha wiiqin madaxweyne kalsoonida ummadda, ha wiiqin kalsoonida lagu qabo hay-adaha qaran ee komishanku ka mid yahay. Adigu horseed ka noqo ilaalinta dastuurka sida dastuurku ku farayo, ilaalinta kalsoonida ummadda horseed ka noqo sida dastuurku ku farayo. Ha noqon ka u horeeya dalooliya. Waxaad dad oo dhan dheer tahay waa xeerarka, waxaad dad oo dhan dheer tahay waa maamuuskaas. Maamuuskii sabab looga shakiyo ha keenin. Aad baan runtii uga xumahay. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha inaanay dib u dhicin tani dhacdaya. Golaha wakiilada ee ugu hor yaalana waxaan u soo jeedinayaa in aanay iyagu ka gacan siin oo aanay noqon kuwa gacantooda ku ansixiya go-aan lagu wiiqayo kalsoonida wax ka mid ah. Ugu dambayn, waa xilliyo adag. Madaxweynaha ka meeraysan doorashada ee inoo qaba doorashada walaacaygu, laakiin dib u dhac doorasho oo quraba wuu ka weyn yahay. Walaacayga ugu weyn waxa weyn madaxweynuhu inuu rabo natiijo diyaarsan oo loo farsameeyey. Ibraahim Chokar, CBI TV, Hargeysa.